dowlada federaalka soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi a ugu dhawaaqday inay dubu dhigtay furikaanka duulimaadyada soomaaliya wasiirka wasaarada gaadiidka iyo dawlista hawada maxamed cabdilaahi salaad oomar ayaa sheegay inay dowladda go-aan ku gaartay inaan hadalu furin duulimaadyadii gudaha iyo sidoo kale kuwii dabadda sababta ayuu ku sheegay wasiirku inay ku fogaanayaan weli halista cuur koronafirus oo si weyn ugu faafaya soomaaliya iyo sidoo kale adi weynaha kale iyadoo laga taxadirayo in cudurka koronafirus oo marya marxado la kala duwan wadanka gudihiisa in dib loogu soo celiyo meele uu ka yalaaday ama la geeya meele ilaa haatan uusan gaarin ayaa dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha ayuu yihi wasiire omaar dowlada soomaaliya ayaa hore looga soo xigtay in duulimaadyada soomaaliya ay furmi doonaan sideed iyo tobanka bisha tuun sanadkauxiyiraada la saaree duulimaadyada gudaha soomaaliya ayaa ku eegay sideeda bisha tuun dowlada soomaaliya ayaasan weli soo saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyay wakhtiga hase yeeshee duulimaadyada ayaa ah weli kuwa hakad ku jira xamse muuse cabdi xamsad dalxa telefishinka madaxa banaani star tv